bismillahi raxmaani raxiim kusoo dhawaada channelkeena kafaaid aqoon casharadeenii taxanaha ee barashada excelka maanta waxaan ku baranaynaa excel inventory aad ku maamulaysid ood ku hagaajisanaysid ku ilaalinaysid storekaaga ama tafaariiq ha noqoto ama jumlad ha noqoto oo easy waxaa jira complexyo qaar fara badan oo adag oo casharka labaad kusoo qaadan doono table weyn oo adag oo ku siinayo wax sharaxaad fara badan iyo qaybo fara badan oo kala duwan ku siinaya laakiin kana aan caawa soo qaadanayna waa ku yaro fudud adiga samaysan karaya kabacdina inventory-gaaga waad ku maamulaysaa meel kasta oo ganacsi kasta oo leedahay marka ugu horeysa waxaan soo qaadanaynaa table-kan waa si diyaar gariyay si aan waqtiga inoogu yareeyo oo waqti badan u qaadan intan waad garanaysaa haddii aad excel isticmaashay waad garanaysaa marka ugu horeysa qaybta saddexdaas aad ka boodaysaa kabacdina table-ka date-ka ku qoraysaa halkaana item-kaad ku qoraysaa oo date-ka alaabta halka waxaad ku qoraysaa date-ka alaabta ku timid ama date-ka alaabta laga iibsaday labadaba waad ku qori karaysaa halka xagana item-ki noocu yahay baad ku qoraysaa supplier-isna waa brandiska amba shirkadda waxay tahay amba magaceega amba meeshaad ka keentay ayaad ku qoraysaa initial stock waxa weeye bilowga intii stock aad ku bilowday ee jirtay xagana stock in wixii ku yimaaday cusub ayaad halkan gelinaysaa wixii maalinta laga iibsadayna halkan aad keenaysaa shayga imika sokor haddii laga iibsado 80 ay ku timid tusaale ahaan sokor hadda laga iibsaday 100 baan sii haysanay 100kii markaan sii haysanay 80 baa soo galay sokora waxaa ka baxay 20 markaa waxay halkaas formula gelinayna balance-ga ku xisaabinaysa mid walba saasaad mid walba u gelinaysa markay wax ku yimaadaan saasaad u gelinaysa marka inventory-ga table-kaas yar baa samaysanaysaa ee ka kooban 1 2 3 4 5 6 7 column ka kooban ee soo tirsanaysa marka 7 magac baad ku qoraysaa xagan ugu horeysana waxaad ku qoraysaa company-gaaga magaciiba ABC company ka bacdi inventory management iyo bishii marka bil walba waad samaysan kartaa marka halkan ku qoro January 1 baan samaysanaya 21 January 2022 ayaan ka dhigayaa bishaan ka dhigay aan ku samaystay markaas aad u qoraysaa bisha labaad doonaysid inaad qortidna halkaas aad kali garanaysaa ka bacdina saas aad dib u garanaysaa March baad u qoraysaa January February 21 baad hadana ka dhiganaysaa saas aad u wadaysaa bil walba waad ku manage garanaysaa bisha oo dhan dhamaadkiisa inta nood weynaysanaysaa waxaad ka dhiganaysaa inta alaab aad haysid oo dhan baad ka dhiganaysaa oo fara badan oo inta haysatid intan tusaalahan baan ugu soo qaadanayno markaas aad sameysay table-kaaga aad doonaysid qoraysid title-kaaga halkaas aad ku qoranaysaa title-ka markaas aad ku qoratid halka waxaad ku qoraysaa ABC company-gaaga magaciisa aad ku qoranaysaa halka kalena inventory management ku qoranaysaa halkana bishii uu yahay January March saas aad ku qoraysaa January 2021 kaas aad ku qoraysaa kabacdi halka waad ku wada furaysaa saad u highlight garanaysaa markaas aad highlight garaysid waxaad taabanaysaa margin center-kaas aad taabanaysaa marka bartan ku imanaya kalena saas aad slab samaynaysaa saas aad u highlight garanaysaa kabacdina waxaad taabanaysaa margin center ku isna imanaya kalena saas aad u highlight garanaysaa waxaad taabanaysaa margin center ku imanaya markaas aad hal mar baad highlight garanaysaa kabacdina bold baad ka dhiganaysaa date fartan waad ku dhinaysaa eedaas aad qabanaysaa oo yar ku weynaysaa si company-gaagi loogu arko aad gelinaysaa halkaana loogadii waad soo gelinaysaa markaas aad samaysatid qaybkan kale date-ka ku qoraysaa date-ka alaabta keentay qaybka kalena waxaad ku qoraysaa item-kii wixii aad haysay oo ka taxaysaa imika hadda halka ku qoran Nokia saas oo kale ku qoraysaa Nokia wadankaad ka keentay hadduu Chinese yahay hadduu Mareykan yahay baa kasoo qoraysaa China waxaan ka keenay 100 xabo maba si talo haddana waxba ku sii ool waad ka boodaysaa halkaas kabacdi halka kale aad ku qoraysaa oo qornaysaa waxaan keenay 100 xabo 100 xabo waxay iga sii dalbadeen 20 baa laga sii dalbaday amba aan iibiyay hadhaag yar ka soo qonaya marka halka formuladan gelinayna iyadana waxa weeyaan inta noo la kala jaray marka warsa formulada qori maxay la qabanayay equal kabacdina equal baa haddii kugu adagtahay excelka isticmaalkiisu waxaad ku soo noqonaysaa casharada xagga sare yaale ee barashada excelka ayaad ka baranaysaa waxaad tabanaysaa taa koowaad ka hore waad u geynaysaa 15 plus baad oranaysaa marka kaas aad u geynaysaa ka markaad u geysid waxaad ka jaraysaa wixii ka baxay stock-gaaga oo ah stock out-ka wixii ka baxay ee stock-ga ka baxay kabacdina enter siinaysaa marka inta siisid oo kaas 180 baan soo galay 120 ka bixin 160 halkaas oo waxa kabacdina halkaas soo jiidaysaa formulada marka gabi inta kale saa kugu xisaabinaya si automatic halka 100 baa soo galay oo alaabti keentay 100 baa hayaan waxaad iibisay 20 kina 80 ka baxay saas formulada fudud ee gelinaysa marka saa gelinaysid formulada fudud
inta soo dhaweeyay imika formulada saa fudud markaad u geysid haddaba sidaad u xisaabinaysaa haddii ay alaab ku timaado cusub waxaad samaynaysaa imika nookeedaasoo kale alaab inoo timid nookeeda imikaan gelinay aan stock geynay intan ha ayay ku timid alaab kale halkan maxaa ku yaala 100 waxay 50 xaba haddii yimaadeen halkaas waxaad ku qoraysaa 150 baad qoranaysaa intii sii taalay ayaad u geynaysaa adigoo isticmaalaya calculatorka ama calculatorka caadiga isticmaalaya u geynaysaa inta halkaas marka isaga ku kala jaraya intaad iibisay 130 noqonaysa marka asaas noqonaysa 150 aad ku heli saas haddii ay alaab cusub ku timaado weeyaan qaybtan baad ku sidaraysaa haddii 10 ka imika ay ku yimaadaan alaab cusub ay ku timaado kiniinka diclofinka ay ku yimaado oo 10 kartoon oo kale ku yimaado halka 10 u geel 20 kartoon bay noqonaysaa 20 kartoon oo qoraysa halka haddii aan iibinay 5 ka mid ah 5 tiba halka ku qoraysa wixii aad iibisay maanta oo dhan wixii aad iibisay isku soo deganaysaa markaad waxaad gelinaysaa table-kan isticmaalaysaa marka waqti ku dhamaado ee aad xisaabta xiraysid habeenkii ayaad gelinaysaa halka 5 wixii aad iibsoo dhan isku soo deganaysaa dhammaan maanta waxaan iibiyay 5 kartoon oo diclofinkaasa kiniinkaasa ka bacdina waa ka jaraya marka haraagi halkaas noqonaya marka diclofinka haraagiisu waxa weeyaan 20 kaas saas uu noqonaya marka mid walba saasaad noqonaysaa maalin walba saasaad gelinaysaa haddii maanta berri la iibsado diclofinka 5 kale maxaa 5 tan la iibsaday maalinta kale waxaad ku qoraysaa un 10 u gee 10 kamera ku qoraysaa marka uu ku gelinay waa easy wuxuu ku fudaydinayaa habkii oo si dhakhso ah ayaad ku helaysaa balance-ga ku yaala stock-gaaga ama warehouse-ka ku yaala ama bakhaarka ku yaala store-ka ku yaala alaabta ku taala halkaas degdeg isla markaba intaasaad gelinaysaa kan wuxuu ka caawinayaa inaad bil walba haysatid inta wixii ku yaala oo ku maamulaysaa inventory-gaaga wixii laga iibsaday iyo wixii ku soo galay iyo wixii aad iibisay waa intii aad hore u sii haysaa dad markaad bilaawaysaa sii gelinaysaa kan marka dambana wixii ku yimaada xagan iyo wixii ka baxana xagan aad gelinaysaa sidaas aad u gelinaysaa haddii aad doonaysid inaad samaysatid soo yareeyo haddaad doonaysid inaad ku graph ku samaysatid waxaad samaynaysaa halkaas soo helay garanaysaa graph haddaad doonaysid inaad ku samaysatid saas soo helay garanaysaa ilaa intay tahay marka soo helay garaysid halkay ku qoran tahay insert baad dhigaysaa insert baad soo kala garanaysaa insert-ga soo kala garanaysaa kabacdina waxaad dhigaysaa table-ka kaas soo dhufanaysaa kiyaad jeceshaad ka dooranaysaa dikunigu aan jibin waayo waxaad tamaysaa more chart-kaas ku dhufanaysaa kii ku qurxinaya kaas ku cajibiya ayaad dooranaysaa amba marka soo kala geysid hadii kale okay baad qabanaysaa amba dhamal kaliya baad siinaysaa okay markaas table-kaas ku sameynaya table-kaas soo jiidaysaa marka soo ag dhiganaysaa wuxuu ka caawinayaa inaad halkan ku ogaato initial stock-gaagii calaamadaha mid walba wuxuu taagan tahay initial stock-gaagii stock out-gaagii iyo balance-gaagii intaas uu taagan inta hore waa balance mid walba saas uu taagan marka table-kan saas uu kula soconaya information-kii warbixintii oo dhan sidan ku siinaya sida ugu fudud ee loo samaysto table-ka lagu maamulayo inventory-gaagu waa sida adigoo isticmaalaya excelka bahalkan waad qurxisan karaysaa kala rawaad u samayn kartaa aday ku taalada kala doonaysid inaad u samaysatid saad u kala garanaysaa qalkaas baad furanaysaa bawrud baad ka dhiganaysaa qaybtan kale kala ka dhigi kartaa aday ku taalaa waa qurxinaysaa hadaad doonaysid taasoo qurxinaysaa markaad doonaysid waad bedelaysaa kalarkana waad bedelaysaa limigaas ka dhiganaysaa banaa saas kala bahalka soo sida uma soconayo hadda doonaysa inaanu magacu dhaafin laakiin qoraalka uu socdo marka waxa la yiraahdaa freezing baad gelinaysaa waxyaabo fara badan baad soo isticmaalaysaa view-gaas la yimaada kabacdina halka freezing-gaas aad gelinaysaa qaybta doonaysa inaad geliso doonaysa soo kala garanaysaa halka kabacdina waxaad oranaysaa freeze-ka marka wax ku sameynaya lead-kaas ku sameynaya markuu lead-ka soo sameeyo ciwaanku ma dhaqaaqayo hadda doonaysa in ciwaanku dhaqaaqo saas uu taagnaanaya intaas ma dadaysaa ciwaankaagu ma dhaqaaqayo saas uu noqonayo kasaas uu noqonaysa speed-kaas qaybtaas uu leeyahay laba qaybood ka kala dhigay ku kala jibinaya hadda doonaysid aan speed ba taabanaysa no speed male saas la sameystaa halkaas aan kusoo gabagabeynaa tutorial-keeni fadlan ka faa'iidayso wanaagsan assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh